Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kula wanaagsan dawada ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo si toos ah halkan ku soo gudbino inagoo si toos ah ka daawanaya YouTube-keena nuxurka wararka waxa si toos ah ku soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyay iyo arrimaha siyaasadda ee wadanka Soomaaliya haatan meesha la isla marayo. madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulamo gaar ah kula leh aqalka Villa Soomaaliya sidaas oo madaxweynuhu xilligan ku higsanayo inuu markaa noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee wadanka Soomaaliya. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya caawa kulan gaar ah kula yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. madaxweynaha oo ciidamada amray in si rasmi ah loo dirgeliyo isla markaana ammaanka guud ee caasimadda si rasmi ah xilligan loo sugo. Kastika madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay madax uu ka mid yahay wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Firish waxaana uu kala hadlay madaxweynuhu si rasmi ah xilligan uga hadlay arrimaha dirgelinta doorashooyinka Soomaaliya waxaana haatan si rasmi ah looga dareemayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo laha madaxweyne Farmaajo ku doonaya mar kale inuu noqdo madaxweynaha wadanka Soomaaliya. qodobada iyo qodobo kale ku daawantaan warkeena haddii fadlan uu soo gaaro warkeena waxa si toos ah ka codsanayna warka si shirgaraysal comment ka bixisaan subscribe-tana aad saarataan waad ku maasantihiin daawashada wararkeena. sida qodobada wararkaba aad ku maqlayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya caawa kulamo gaar ah kula leh qaar kamid ah madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kamid yahay wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Firish iyo sidoo kale qaar kamid ah madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana madaxweynuhu uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale haatan meesha ay wax marayana. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa si rasmi ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho looga dareemayaa oo laha uu xilligan ku doonayo inuu markaa noqdo madaxweynaha wadanka Soomaaliya isagoona si rasmi ah Villa Soomaaliya kulamo gaar ah kula yeelanaya qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore loogu dhaariyay jannada Arizona ee magaalada Muqdisho. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa geesta kale waxa uu kulan balaaran oo la yeeshay isla markaana uu kula kulmay qaar kamid ah saraakiisha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka isla markaana madaxweynuhu ku amray in si rasmi ah loo sugo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya oo xilligan si rasmi ah arrimihii doorashooyinka Soomaaliya xilligan loo galay iyadoo laga cabsi qabo in khalkhal siyaasadeed xoogan ka dhaco caasimadda Soomaaliya. madaxweynaha ayaa kulanka kula qaatay Villa Soomaaliya saraakiisha ciidanka si rasmi ah ugu amray in si rasmi ah xaalka guud ee Muqdisho xilligan ammaankeeda si rasmi ah xilligan loo adkeeyo. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xilligan loolan xoogan ugu jira inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya afarta sano ee soo socota maadaama uu ilaa haatan isagu yahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. bari ayaa loo balansan yahay in kala fadhigii labaad ay yeeshaan baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya halkaas oo lagu dooran doono gudoonka baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya.